kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiinba ku soo dhawaada wararka Universal oo xilligan si toos ah idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaan idiin warrami doonaa anigoo ah Nuure Maxamed Cali, aan idin dulmaro qaar ka mid ah wararka aad daawan doontaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u ambubaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia si uu uga qayb galo shirka soddonaad ee madaxda ururka Midowga Afrika. Xukuumadda Soomaaliland waxa ay canshuur dheeraada ku soo rogtay qaadka. Arrinkaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay dadka ku nool magaalada Hargeysa. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen mid ka mid ah maxaabiistii ku xirneyd xabsigaasi oo ku geeriyooday isla xabsiga gudihiisa. Qaar ka mid ah madaxda axsaabta dalka ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan mid ka mid ah xisbiyada dalka, gaar ahaan xisbiga Daljir oo madaxdiisa Muqdisho ciidamada ammaanka ay ku xireen goor dambena helay xorriyadooda. Akhbaaraadka caalamkaan idinkaga hayna waxaa ka mid ah waxaa isoo taraya khasaarihii ka dhashay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay caasimada dalka Afghanistan ee Kabul. Wararkaas iyo warar kaleeto ayaad goor dhow daawan doontaan hadduu Alla idmo. Kulan wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Aan ku bilaabay magaalada Hargeysa, wararkii naga soo gaaray waxay sheegayaan xukuumadda Soomaaliland ee dhowaan la magacaabay in ay canshuuro dheeraada ku soo rogeen qaadka. Waxaa arrinkaasi siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee isugu jira ganacsatada qaadka iyo shacabkii qaadka iibsan jiray. Xamse Cilmi ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray. iyadoo xukuumadda mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku kordhisay jaadkii 150 ayaa haddaba waxaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa sida ay u arkaan cashuurtaasi lagu soo kordhiyey jaadka. Badana waxa dhawr jabka ku haya qaadka, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto wax weyn horumar la'aanta, hadday noqoto salaad la'aanta, dhammaan waxaasoo dhamma waxyaalaha qofka ku keenaya ama sabab uu yahay qaadku. Marka cashuurta lagu soo kordhiyey runtii wax weeyaan shacabiga iyo wax weeyaan dadka cunaya iyo waxba wax weeyaan iyo waddankaba faa'iido u yeelanaysa. Kuu ka noqday qaadka ka noqday, waayo lacagtiiba la bedelay, exchange baa lagu sameynayaa. Taasaa kuu ka sixir bararka. Qaadku waxyaabuhu inagu kalifay waxaa ka mid ah waddankeenna dhaqaalaha waddankeenna soo gala 180 qaad baa u gala. Haddii jaadka aan la joojinna aafaadka uu soconayaa uu naqribayo. Waxaan taaganahay warqaadka la joojiyo. Baanka dhexe awood ha la siiyo oo sarifayaashan iyo awood ha laga qaadayo shirkadaha. Mid kalena waan leeyahay, saadan ha laynaga joojiyo, baan leeyahay gebigeedaba. Waxa la wax saad sheegta baa la joojiyo. Masaakiintii baa ku baaba'day, dadkii laba darajay noqdeen dad baaba'ay, iyo dad dalacay bay noqdeen. Saddex bay noqdeen oo mid un baa dalacday, labana way baabeen. Dabaqadeedii dhexe ganacsigii yaryara way baabeen, danyartiina way baaba'day. meesha ma xukuumad baa maamusha mise ganacsatiin shirkadaha maamuliya qaad. Dhinaca kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha ka ganacsada jaadka oo sheegay isla markaasina caddeeyey jaadka iyo sida ay u arkaan cashuurtani lagu soo kordhinayo. Aniga wax saameyn horta iguma laha xagga cashuurta qolada jaadkiin aad ultaan ka mid ahay sida cashuurta lagu kordhiyeyna culays gaara iguma keenin, laakiinse meesha cabkayga ma saaraya intaan marka hore in ka cuni jirma anagu ka cuna shaksi ahaan. Dadka kalena waxaa leeyahay culayska hadda anagu muna saaray idinkeedu muna saaray imakana dhiba laguma soo kordhin. Aad iyo aad aad iyo kasta waa loo ogaansamayaa wixii xukuumadda ay soo goysay cashuurta qaadkeena kordhinay annagu shirkadahan waanu soo dhoweynay. Waxaan unahay shirkadii ugu horreysay ku cashuurta saamiga lagu daray cashuurtii hore yaa markaas wax saameyn aan lagumu yeelanin yaa dad kale kumaynaan kordhinin sidii aan markii hore ugeybinay baan ugeybinaynaa annagu aan dadkiina lacagtii culays ku saarin wax saameyn lagumu yeelan. Xukuumaddu inay iyadoo dhaqaale raadinaysa wax kordhisana waanu ku taageersannahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shaqadooda si fiican buu wadaa. Waxaan leeyahay un $3,500 ku kordhisa cashuurta ee lacag baa kaasoo gasho bankiga ku dhacdaaye dee ummadda ka daayay meedna islaam ahayn ma fahantay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne dadkii ku doortamanay codka ku siiyey cashuurta maya ma soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay cashuurta
إلا كردي ماها ما فهمتي مركب واحد وين يعني مدحوا له كعصرة يا إنه محايدة يعني وكده يدي ما دام ولا عكسه قريصه ويا قال ليش وح كسر قشرة لعبة كسر قشرة دولدة هبين وربع عشرة بلاي قاله مركب وين وكدمه مركب عشرة تقاد كل قصو كردي تدد وينها هم لساري وتدك سارن ما دام قاد كل كردي تدكم بساري يعني يكونا وحوي تدكم باطل من مركب وحنا لا يهلك كردي تاد كردي نسو هذا شو شيء كبير سبعة وبالك تدكم معاك كولا كحولك شو شيء أي لقتي وأيو تدكم مساكين تها تدكم مساكين تها بالساري يا يكونا حقنا بكساري يعني شاد كنا وحنا نقضي وحنا لقى مرمين وتدك ترورو نقضي تدكم وحنا نقضي تدان سياحني ندين إلا غيلان مركب وحنا لا عصور تاد كردي شيء تدكم بالك ترى يا مساكين تها مركب وحنا لا عصور تها قاد كردين حمسة علمي تلفزيون كعالمي جاه يونيفرسال هرجيسة تلسك عدن كأسلوب الصوماليات أي فاهن دراده وحقوق كبحي متكم إذا محابيست كحرن حبسك الدحاء حمر أو كجير يدق ذا حبسك أرن كاسي سياب كلا دون أي ورباهن توجه هذا الهيسي وحفا فاهن تور كاسي إنه هي منصر محمد عبدي وح حبسك الدحاء كجير يدق متكم إذا محابيست حبسك الدحاء أو لقمة عاب جري حسن كافي kadib markii ay dagaalameen maxbuus kale maxabiista xabsiga dhexe ayaa wariyay in uu dhintay xasan kaafi maxamed xasan kadib markii ciyaar kubada cagta ay ku murmeen maxbuus kale oo magaciisa lagu koobay bibi kadibna uu naaf qabsomay waxaana markaasii kadib la sheegay in uu cirbad ku duray maxbuus saddexaad oo aan dhaqtar ahayn laguna magacaabo abdullahi jareere xasan maxamed xasan ayaa ku eedeysnaa tuhun la xiriira shabaabnimo wuxuuna ka mid ahaa maxabiista ku jirtay xabsiga dhexe ee xamar taliyo ku xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed Cabdikariin Afrax ayaa faahfaahinaya sida marxuumku u dhintay dhacdadii ka dhacday 26 bishan ka siiyo waxa ku dhintay maxbuus kamida maxbiista ku xirreed xabsiga dhexe ee xamar qaybta shantaraale maxbuuskaas wuxuu ku xiraa artikal 21 la yiraahdo ama qodobka 21 la yiraahdo ku xiraa maxbuus kale oo isku ay qodobku xiraayeen ayaa wax ka gaareen sababtu waxay ahayd maxbuustu waxay ciyaartaa ayaar kubad cagta ah kooba u furan koobkii furay ayaa ka mid ah ayaa socotay waxaa isku dhacay laba maxbuus oo isfiiray sida caadada ciyaartu tahay garsooraha ciyaarta labadii maxbuus isfiirtay mid ka mid ah ayuu wuxuu u taagay rosa ninkii asiga ahaa waa la qabtay mar labaad ciyaartii waa laga saaray waana la xiray oo qolka canaanta xabsiga ayaa lagu xiray waa ninkii labada marba gacan qaadka sameeyey ciyaartii waa dhamaatay ninkii ciyaarta ku jiray oo laba nambarba ninku dulmiyey baa wuxuu yidhi nabara igu yaala meel baa xanuunaysa okay waxa u tegey heeganku joogay markaas ee caafimaadka iyo taliyaha xabsiga wax weyni kama muuqan ninka oo markaas isbitaal iyo sakoonse iyo yacni maxaan ku idhaahdaa loogu qaato dhib weyn inuu qabo kama muuqan ilaa maqribka adiga inta u dhaxayda waxaa dhacday in maxabiistii ay soo garaacdo albaabka qolkii uu ku xiraay ninkaasi iyo maxabiista kale qayladii iyo garaaci haddii la maqlay taliyaha xabsigu xaadir buu ahaa wuxuu amray albaabka in la furo la garaacayo
إلى فيديو أو واحد كتير ميرشة لو قعدوا ما حبيست واحد شيئين إن ميت نحيا. مناصر محمد عبدي يونيفرسال تي في مقدش. isbeddel dhinaca hoggaanka ah ayaa lagu sameeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta gobolka Hiiraan waxa warbixinta warkaasi magaalada Baladweyne inooga soo dirtay Qatra Cabdi Cali oo ku sugan magaaladaasi munaasabadani oo ahayd mid xilka uu kula wareegayay taliyaha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xarunta ciidanka military ee Baladweyne munaasabada xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socota ciidanka AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan Baladweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan ee marti sharaf kale waxa ugu horeyntii munaasabada ka hadlay taliyaha qaybta 27aad Maxamed Maxamuud Koronto oo goobjoog ka ahaa munaasabada ayaa waxa uu kula dardaarmay taliyaha cusub ee ciidanka Colonel Farax Kooshin inuu la yimaado waxqabad oo xil wareejinta labada sarkaal ee xiradan ku kala wareegaya iyadoo hore loo sheegay warka asaasiyashii ragii joogay oo ka mid ah madaxda dubad iyo tawane wixii la dhilay ayaa yiri xaradan ka yiri iyo wixii la soo qabtay dhibaato iyo wixii la soo marayba laakiin inaan marqaati ka ahaano maanta xil wareejinta kaliya oo ay noqoto laba siyood dardaaran iyo xil wareejin kaliya waxaa kaloo munaasabada ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM ee Djibouti iyo Ethiopia oo kula dardaarmay taliyaha cusub inuu sii laba jibaaro shaqada uu maanta la wareegay ayagoona sheegay inay la shaqeyn doonaan waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan shaqo wanaagsan waxaan ku soo dhaweynayaa xilkani culus walaalkay Farax Kooshin gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan ayaa ku amaanay waxqabadkiisa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan asagoona dowladda Soomaaliya ka codsaday inay ku abaalmariyaan waxqabadkiisa waxa uuna sheegay inuu la shaqeyn doono taliyaha cusub ee la soo magacaabay waxay ila taasaaka jeneraal tobane waa in la bedelay aniga ilamaaha anigu haddii dowlad Soomaaliyeed jirto ama dad damiir leh jiro waxay ila tahay in la dalacsii doono jeneraal tawane axmed ayaa waxa uu sheegay inuu juhdi farabadan geliyay sidii ciidanka loo dhisi lahaa waxa uuna sheegay in shan sano kadib uu ku faraxsan yahay in xilka laga wareejiyo soo hawsha halkii uga sii wado ninka kalena dee shaqo kale qarankaas u dir ama dowladdaasi ama ciidankaas u dirsado marka waxaan ku faraxsanahay saaka anigu muddaan meeshaan joogo lagu aasaasay waxaan maraynaa shan sano iyo waxoogaa aan joogaa marka in dee saaka layga tiriyo xilka oo sagaalka loo idmo qaranku u idmado si hawshii meeshii hore uga sii dhaqaajiyo ugu dambeyntiina taliyaha cusub ee Colonel Farax Kooshin ayaa uga mahadceliyay waxqabadkiisa taliyihii hore isagoona sheegay in uu meeshiisa ka sii wadi doono waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa waxa ay qabteen asiga iyo Colonel Cismaan Dibad oo aan aragnay raadkoodii anigu horta waxaan raacayaa waxaad ugu ogaataan inaan raacayo jidkii oo tawane oo falay inaan raacayaa adigu ogaanaysaan waxaan kaloon idigu ogaanaysaan inaan walaalaheenna AMISOM iyo gobolka iyo dhammaan wixii sama jecla aan ula shaqaynayo sidii walaalkay tawane uu ula shaqayn jiray Qadra Cabdi Cali telefishinka Universal magaalada Baladweyne qaar ka mid ah hoggaanada xisbiyada dalka ayaa waxay ka hadleen xarig ciidamada ammaanka ay Muqdisho ugu geysteen madaxda xisbiga Daljir faahfaahinta warkaasi waxay noo hayaa Cabdicasiis Ibrahim okay gudoomiyaha xisbiga wadajir Kamal Daahir Guutaale iyo xogayaha xisbigaasi Sayid Cali Macalin Cabdulle oo maanta ay xidheen ciidamada nabadsugidda Soomaaliya ayaa shir jiraayid oo wariyayaashi wadajir ay ugu qabteen waxa ay sheegeen in ay ka badbaadeen isku day dil kadibna muddo gacanta ay ugu jireen ciidamo ka kaxaysa goob hoteel ah ay dib u soo sii daayeen waxaana xeragooda ay ku eedeeyeen saraakiil ka tirsan nabadsugidda iyo madax kale oo ka tirsan hay'adaha dowladda Kamal Daahir Guutaale gudoomiyaha xisbiga wadajir ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen waxaana uu ka dhawaajiyay in taleefanadoodii ay ku hadlayeen ciidamada ay ka qaateen ilaa iminkana ay ka maqan yihiin baareen aniga waxaan weydiiyey maxaad nagu baareysaa oo
warqadii sharciga aad haysatay aawe ninka farxaan leeyahay ayuu wuxuu ugu yiri dalkan sharci kama jiro sharciga aawe sharci ma jiro laakiin amar dawladeedan qaba waxaan ku jiraa aniga amar dawladeed lagu baari karo waxaan rabaa sharciga iyo maxkamaddu ku soo dirtay ii sheeg hadii aad warqad haysatid waa ku raaciya marka waxaan ka baqnay runtii in nala xabadeeyo inuu na dilo dan waa la cooperate gareen wuuna baaray jirkeenu baaray wax buu naga waayay sidoo kale xogaa guudna waa la baaray hoteelka dhexdiisa aan la geeyay meeshii aan ku baaray dadkii oo runtiina wada fiirsanaya kadibna run ahaantii waana saaray hoteel ayuu gaariga hoteelka banaanka soo saaray labadeena kaliya dadka kalena wuxuu ma dhaqaaqi kartiin markaan weydiinay maxaa naga rabtaa dawladda inkii soo dirtay u dhahay kadibna waana sii watay gaariguna saartay gaari qooqana oo askar afduuba u saaran tahay kadibna wuuna waday markii gaariga dhexdiisa aan saarnayna waxaan ku nahay intee noo wadaa dawladda idii wadaa yiri amar askari amar la siiyaan ahay markii dambe waxaan waayay dawladda noogey waana leexiyey isgoyska dabka markaan marayno ayuu kor noo leexiyey dalcadda haddana kadib luuq uu nagu leexiyey sida naloo sheegay meel runtii dadka lagu asineyd gareeyo oo meel luuq ah guri ah ayuu nagu leexiyey gaariga buu istaajiyey kadibna wuxuu yiri wuu ka degay telefoonu ku hadlay wuu soo koray wuu socday haddana telefoonku gaarigu istaajiyey markaasaan waxaan ku yiri warhayda dowladda dhankaan nagama xigtee mana dili rabtaa sayid cali macalin cabdulle xokeeyaha xisbiga wadajir ayaa dhankiisa sheegay in tallaabada ay kula dhaqaaqeen ciidamada nabad sugidda ay madaxda qaranka wax ka ogeyd islamarkaana ay ahayd mid la doonayo in dalka xaalad adag lagu geliyo waa sida uu hadalka u dhigay sayid cali oo wariyaasha la hadlay aadaan uga xunnahay waxaana aaminsannahay waxyaabaha socdo inay yihiin wax siyaasadaysan wax madaxda sare ay soo amreen wax lagu talagalay inay yihiin waana wax socdo muddooyinkan oo laga bilaabo December ilaa hadda isbeddelaan arki weynaa waddanka oo la rabo waddanka in la geliyo colaad iyo amni xumo iyo khalkhal siyaasadeed saas darteed annagu waxaan mar kale ku celinaynaa dadkii dacweysnaayna in maxkamadda la keeno kuwa siyaasiyiinta oo madaxda oo aaminsan in awoodda maanta ay haystaan inay ku takrifalaan rabaane in xasaanada laga qaado ayagana si loo dacweeyo sababtu waxaan aaminsannahay ayagu waxay nala rabaan in fawda dhacdo waddanka waxay nala rabaan in aargoosi dhaco waxay rabaan waddanku inuu meel khaldan aado laakiin annaga waxaan leenahay waddanka lagu soo celisho dariiqii saxda xoogga loo adeegsanayo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo magaaladana waa in laga waantoobaa si kastaba iminka siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee wadajir hadda waa xor oo dibadda ayay joogaan laakiin sida ay sheegeen waxaa ka maqan telefoonadoodii ay ku hadlayeen waxaana ay sheegeen inay ka qaateen ciidamadii maanta ka kaxaystay hoteel ku yaalla magaalada muqdisho cabdixasiis ibraahim axmed okay t v universal magaalada muqdisho qabowgii faraha badnaa ee ka jiray magaalada hargeysa waxaa kusoo kordhay ceryaamo qarisay magaalada hargeysa arrinkaasi waxa uu sababay in ay isku dhacaan gaadiidka magaalada hargeysa isticmaala aroortii hore waxaa arrimahaasi u kuurgalay oo warbixinta kasoo diray cabdirashiid cabdiwahaab xuseen kan taaganahay waa bartamaha suuqa magaalada hargeysa saaka arooryadii hore markay saacaddu ahay lixdii iyo barkii subaxnimo waxaa gebi ahaanba hakad galay gawaadhida magaalada hargeysa taasoo ay sabab u ahayd ceeryaan aad u tiro badan oo ay ku soo tooseen dadyoga ku nool magaalada hargeysa waxaana ceeryaantaasi ay sababtay inay keento shil baabuur ay isku dhacaan gawaadhidu iyagoo is arki waayey ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo xilligaasi iyagu isagu heegan u ahaa shaqada ayaa waxay kala hagayeen gawaadhidaasi oo xilligaasi is arki waayey islamarkaana adeegsanayay leyrka habeenkii lagu soco haddaba goobjooge ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa halkii uu ka dhacay shilkaasi ay isku galeen labada gaadhi ee loo kala yaqaano baska iyo weliba gaadhiga nooca raaxada ah ee loo yaqaano wentanka shilkaasi oo uu sababtay dhadada oo xilligaasi labadaasi gaadhi ay is arki waayeen ayaa waxa uu xasan iga warramayaa shilkaasi oo isagu ka ahaa goobjoog sida uu dhacay waxaan joognaa iskuiska xiraawar bartanka iskuiska xiraawar saaka abaari lixdii subaxdii waxaa isku galay laba gaadhi gaadhi wentan iyo gaadhi basoo waad aragtiin gaadhiyaashaasi wax kale umay sababin waxaa ugu sababtay cimilada dhadada waad aragtiin gaadhiyaashas may arkayn laydhna muu shaqaynin iftiinna muu shaqaynin markaas sababta ugu weyna sababta waxaan odhan karaa un waa dee dadkii aan is arkayn iyo dhadadiiyo dee farabadate un intaas ma ku sababin kara sababta markaas saaka dadku isma arkayn gawaadhiduna hakad bay galeen haa gaadhiyaashuna wallaahi aad bay hakad u galeen dadkuna isma arkayn
sidoo kale de waad aragtay waxaan qorii laaymkii taagantay waa 7 iyo ay bar ku dhudhuday marka de 6 diin oo aragtay habeenna ma ahayn maalinna ma ahayn marka sababta ugu intaas aan oran kara tani waxay noqonaysaa isla markaana jawigani uu noqonaya mid ay si baxso qabowgii iyo dhaxantii aadka u tirada badnaa Cabdi Rashid Cabdi Wahab Hussein Universal TV Hargeysa qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyay deeq raashin nafaqaysan ah oo ka timid Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka Umar Maxamed Soomaane ayaa faahfaahinta warkaasina inoo haya Rashinkan waa mid nafaqaysan oo ay soo dhiibeen bulshada ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa la soo gaarsiiyay bulshada aan lixaadkooda aan dhameystirayn iyo kuwa tabaaleysan ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir qaybtii koobaad ee qaybinta deeqta rashinka ah ayaa waxa la siiyay 600 qoys oo kamida dadka curiyamada ah iyo kuwa dhibaateysan ee ku dhaqan degmooyinka gobolkan Naciima Axmed Maxamed oo kamida bulshada ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ee soo dhiibay deeqda raashinka ah Jawaahir Maxamed Baarqab gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Cabdi Casiir Sharma Arke Maxamed Ladane ayaa ka waramay ahamiyadda qaybinta deeqda raashinka maanta waxa meesha uu imaanay in aan u qaybino raashin dadka baahida gaarka ah waxaan aad ugu mahadcelinayaa degmada Cabdi Casiir gudoomiyaheeda Sharma Arke Ladane oo aad ka soo qaatay xib aad u badan oo umada isku keenay waxa lay aad u mahadsantiin iyo degmooyinka dadka ka wada socda xil dhibaanada wasiirada meesha isku imaaday aad u mahadsantiin hadda waa Facebook ugu horeeyay insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan meelo badan aan tagno waxaan qaybinaynaa maanta 600 oo ruux ayaan siinaynaa raashinkan raashinka waa raashin nafaqaysan loogu talagalay caruurta iyo hooyooyinka dhibaateysan waxaan leeyahay qof walba oo muwaadina alaabtan iyo soo bixinteeda waxa la galay juhdi badan waxaa loo soo maray dhibaato badan waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo gudoomiyaha degmada Cabdi Casiir oo habeen iyo maalin u taagnaa sida hawshan ay u fulilayd ummadan waxa u heli lahaayeen naciimo waqtigaaga waxaa gelisay waa waxa ugu ajar badan oo wax loo qabto waxaana sugeynaa in annaga oo adduunyada gurmad iyo gargar u fidin doona halkan waxaan isugu nimid inaan ku dhiibno mucaawino ka timid Minnesota Minneapolis ay keeneen Minnesota African Disability Center oo ay hoggaaminayso Nimco waxaan mucaawinaha loogu talagalay dadka oo disabilityga disablka ah oo curyaaminta ah ee naafada ah ee ku sugan gobolka Banaadir ayaguna waa joogaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo madasha lagu qaybinayo deeqdan ku sugnaa waxay soo jeediyeen in la sii kordhiyo sidii gargaarka noocan oo kala loo soo gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya waxaan u baahanahay in Soomaali isku tashato oo isku tashato in isgarab istaagaan kan baahida u baahan baahidiisa la siiyo kan gaajaysan la quudiyo kan dhibta haysato dhibta lagu garab istaago si dhibta uga guuri lahayd wadankan wuxuu u baahan yahay in la isgarab istaago dhibaatada lagu bixinaya kharashka lagu bixinaya dhibaatooyinka kale waxaan u baahanahay inaan ku caawino walaalaheena kala duwan oo ay ku jiraan kuwa baahiyaha gaarka qaba si kastaba ha ahaatee qaybinta deeqda raashinka ayaa ku soo beegmay saaxiyadoo dadka loo qaybiyay ay u muuqato inay u baahnaayeen inkastoo jaaliyada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Mareykanka ay mar walba isku dayaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen baahiyaha dhanka nolosha ah ee ay qabaan dadka ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya Umar Maxamed Soomaane Universal TV Muqdisho Madaxweynaha Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhagax dhigay waddo 3 km oo isku xirta garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gudaha magaaladaasi. Muxiidiin Xasan Maxamed Xusni ayaa nooga soo waramay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan oo ay wehelinayeen wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka, wasiirka gaadiidka iyo garoomada ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen waddo dhawaan dhismo lagu bilaabi doono taa oo isku xirta garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ilaa saldhigga weyn ee degmada Baydhabo waddadan oo dhisitaankeeda dhawaan bilaaban doonta ayaa waxa ay dhantahay 3 km laakiin wajiga koowaad ayaa ah 1 km oo dhismaheeda la bilaabayo ugu horeyntii waxaa goobta hadalo ka jeediyay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Aadan Sata iyo wasiirka gaadiidka iyo garoomada Cabdullaahi Balaaga maanta waxaa farxad aad ay noo tahay annaga ka wasaarad ahaan waxay noo tahay farxad gaar ah in maanta mashruucii lagu dayactirayay
jidkan dheer isku xira airport-ka iyo madaxtooyada airport-ka iyo magaalada la dhax madaxweynaha uu noo dhagax dhigay jidkaasoo dhaqaalaha loogu talagalay in lagu dayactiro ay bixinayaan dawladda federaalka oo iyaguna ka keenay deeqbixiyaasha ugu horeeyaan midowga Yurub oo la soo mariyay lacagtaasi World Bank waxaan aad ugu faraxsanahay in feyskii koowaad hadda aan dhagax dhigayno aan rajaynayna insha Allah feysiska kalena haddii Ilaahay idmo oo mashaariicda horumarineed ee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed wax loogu qabanayo in halkaas ay ku sii socon doonaan ay ka sii socon doonaan maanta lagu dhagax dhigayo airport-kii Shati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo oo runtii wada ka bilaabaneysa airport-ka runway-ga ilaa iyo 3 km gaareysa inaad maanta noo dhagax dhigto sharaf weyn bay noo tahay daanu nahay wasaaradda gaadiidka runtii anagoo baahi weyn u qabnay jidkan in dib u habeyn ama dib u dayactir lagu sameeyo asagoo 30 sano in ku dhow u burbursanaa maanta sharaf weyn bay noo tahay waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo dawladda federaalka mashruucan dhisidda wadada ka kooban 3 km ayaa waxa dhisitaankeeda iska kaashan doona wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhagax dhiga kadib hadal kooban goobta ka jeediyay ayaa ugu baaqay bulshada reer Baydhabo in dib u dhista deegaanada Koonfur Galbeed ay ka qayb qaataan tan ay shaqo abuur u noqon doonto dhalinyaro badan oo shaqo la'aan darbiyada la fadhiya runtii eedanka mahadnaqaana jidkun oo hadda geekeel daatirshay la dhax dhigay runtii intii bal ku jeesatay oo ka horeeyay dawladda federaalka iyo dawladihii dhaqaalaha ka dhiibay iyo heedaha dawliga ah aan dawligan ahayn oo dhaqaalaha ka dhiibay dhamaantiyo iyo taladaba ku lahayn eedanka mahadnaqaana mahadilaha iskule dadweynaha reer Koonfur Galbeedna waliba in ka baaqay inuu ku faa'iideysan gaar ahaan dhalinyarada oo shaqo abuurka lan soo biyo haa inuu ku faa'iideysan shaqadana sideen ka haboonayto oo ka fayl hayt in leen qobad oo umadoon ku faa'iideen eedeedan ma sitin jidkun waliban rajeeyay horumar iyo inay sunaysas sadaxseena dhism wal tarkiis umadan lahayn muuqata jidadka kala dhiman dhamaantiyona ilaa iyo haan xuduuda seedo iyo haan bilida dhatiyo degmooyinka dhamaantiyo in la dhiso markeedada maasid magaalada Baydhabo ayaa dhawr jeer oo hore waxa loo dhisay wadooyin muhiim ahaa oo burbursana waxaana ay tan qayb ay ka noqon doonta dib u hagaajinta wadooyinka degmada Muxuddin Xuseen Universal TV Baydhabo Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kormeeray xarumo lagu tababaro ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedkaasi ee u diyaarsan xaqiijinta amaanka ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ibrahim Al Nur ayaa warkan Jowhar ka soo diray. Kormeerkan wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku tagay saliga booliska magaalada Jowhar iyo xarunta hay'adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya gobolka Shabeellaha dhex ayaa ahayd mid ugu kurgalay wasiirka qaabka shaqo ee ciidamada iyo xarumaha ay ku shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdul Qaadir Aadan Jeelle oo kormeerkiisa ku welinayeen wasiirka wasaaradda dastuurka iyo wasiir dowlaha waxbarashada Hirshabeelle ayaa waxa markii hore kormeerkiisa ka bilaabay saliga booliska magaalada Jowhar waxaana warbixin kooban ka siiyay baahiyaha ay qabaan ciidamada booliska taliyaha saldhiga magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex baahiyaha gaarka mid maaha laba maaha saddex maaha afar maaha shan maaha lix maaha waa mid cad laakiin waxay la qaybsanayeen bulshadooda iyo umadda waxay wax la qaybsanayeen waxaa haysa gaadidlaan waxaa haysa guryo xumo waxaa haysa dhaqaale darro laakiin haddana maca dalika dhihimayna annaga dadka shacabkeena u shaqeynayna leyla wa nahaarna u taagnaynayna insha allahu cidna ma aragtay aan isu xumeynayna ma jirto haddee annagu inaan gacmeena wax ku qabsanaa rabnaa maahan inaan yani maaragtay marka Saciid wax ka sugno baahida Ilaahay ayaa baabiyo maahan cid bini'aadam kuma baabi kariyo marka waxaan leenahay ciidamada booliska ee umadda Soomaaliyeedba ha isku kalsoonaado waxna qabsanaa insha allah sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa tagay xarunta hay'adda nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha dhexe halkaasoo iminka ciidamada tababar ay u socdo waxana wasiirka hadal kooban ka siiyay ciidamada taliyaha hay'adda nabad sugidda gobolka Shabeellaha dhexe Cabdul Qaadir Cabdulla Xayo oo hoggaaminaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle sida qiimaha badan ay u xusuustaan ciidanka iyo dhiirigelintooda iskuna soo xilqaameen ayna nagu keeneen xoolahaas weyn maantay ay ku qariyaan ciidanka hilibkaas waa waxa ugu fiican oo ciidan loo sameeyo in xoolo loo qalo marka taasna waxa waa mid oo arrin noo bilaabata waaye waxaan rajaynaynaa inay mar walba wasiirada kale iyo aysan isdhihin wasaaradda amniga kaliya la hawshaan
dowlad goboleedka guud ahaan iyo maamulka Hirshabeelle ay u taagnaadaan sidaas in ciidamo u dhirigelinayaan wasiirka waxaan uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sida qiimaha leh oo u xusuustay ciidamada oo dhirigeliyay oo si gaar ah isugu xil saaray maadaama ay yihiin ciidamadii asiga uu xukumayay waxaan rajaynaynaa anagana inaan u dhigano ugu dhigano maadaama uu gacantiisa soo gaartay ugu dambeyn wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jeella ayaa faahfaahin ka bixiyay kormeerka maanta uu ku tagay saldhigga booliska magaalada Jowhar iyo xarunta hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka Soomaaliya qaybteeda gobolka Shabeellaha dhexe farxadda ay tahay inaan maanta nasiib u yeesho inay horteeda taagan yihiin ciidamo saan u diyaarsan oo maaragtay duudi badan la geliyay insha Allah waan rajaynaynaa meesha ay kontankii inay 500 noqdaan iyo in ka badan insha Allah waxaan ahay nin wasiir dhalinyaro ah dalabkiina taagana insha allah inaan wada shaqeyno ayaana diyaar u ahay waana dareemi karaa duruufta adag aad maaragtay soo martay inaan ku shaqeynaysaan waa idinka mahadcelinayaa inaan maaragtay maalin iyo habeen u taagantihiin sidaad ammaankan kusoo galhadeen waxaan idin leeyahay garabkiina allaha galo aan wada shaqeyno maaragtay sabarka hala badiyo ibraahim cali nuur telefishinka caalamiga ee universal magaalada jowhar gudoomiyaha golaha shacabka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed sheekh usmaan jawaari oo socdaal ku jooga dalka turkiga ayaa la kulmay jaaliyada Soomaaliyeed ee dalkaasi qaar kood waxa faahfaahinta warkaasi turkiga ay naga soo diray salmaan jamaal saciid kulankan ay wada yeesheen jaaliyada Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane maxamed sheekh usmaan jawaari ayaa diirada lagu saaray sidii loo dirdargelin lahaa shaqada ay jaaliyada ay u hayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa jaaliyada ku amaanay doorkii ay ka ciyaareen dhaawacyada qaraaxyada 14kii October iyo waliba sida ay dhaqaalaha isaga aruuriyeen si ay u dhameystiraan baahiyaha dadka isbitaalada ku jiray Jawaari ayaa Soomaalida ku dhaqan dalka Turkiga ku booriyay inay ka faa'iideystaan isla markaana wanaaga ay kaga daydaan shacabka Turkiga isagoon aad ugu amaanay dawladda iyo shacabka Turkiga sida ay u garab istaageen dawladda Soomaaliyeed sidoo kale gudoomiye Jawaari oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yiri Bismillaahir Rahmaanir Rahiim walhamdulillaahi rabbil aalamiin mudane gudoomiye aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in warbixintii aad siiseen oo ku saabsanaa qorshaha iyo howlqabadka intii idin qabsoontay inta aad ku diyaar garoobaysaa inaad fulisaan waa arrin aad iyo aad ii dhiirigelisay oo aan aad ugu farxay waxaan Allah subxaanahu wa ta'ala idinka rajaynayaa idinku ducaynayaa in aad qorshaha sidaa u dejiseen iyo si ka wanaagsan inay idinku fulaan jaaliidaha dibadda jooga oo magaciisi Soomaalida banaanka naga jooga baarlamaan ahaan waa dad aad iyo aad baan u daneynaynaa in maragta xaaladahooda aan la soconno aan ka warqabno sida had aad caawa noogu fasirteen waxay ahayd mid aan idinka filayay oo runtii meeshii aan ku ogaa jiray jaaliyadan ay joogi jirtay haddana meel fiican aad ku sii gaarteen hawshaas wanaagsan ha la sii wado dalkii aan la iloobin dhalinyarada si fiican ha loo hanuuniyo wacyigooda kor loogu soo qaado midnimada iyo dal jaceylkana ha lagu sii beero dhimka dhalinyarada ah iga gaarsii dhammaantooda salaam diiran ma aanan helin fursado waqti badan hadda aan ku arko laakiin mustaqbalka markaan soo noqdo waxaan ballan qaadayaa in dhammaan waqti dheer aan la qaato dhammaan jaaliyadaha weliba hadday suurtoodo gobolladan aan ugu tagno haddii aan ilaahda xafiisyadan gobollada ka furayo markaad furtaan ballan waa inaan meesha ugu tagaa haddii aan ilaahda gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ayaa u mahadceliyay gudoomiyaha golaha shacabiga mudane Jawaari fursadan uu siiyay jaaliyada isagoona ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan wadajirka Soomaalida Turkiga Sheekh Maxamed waa gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga awa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan hoteelka uu ka degay magaalada Istanbul aan ku soo booqanay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Usmaan Jawaari aad iyo aad ayaan ugu faraxnay inaan la kulanay iyo waqtiga uu nasiiyey iyo sida maaragtay uu noo tixgeliyey marka anagoo ka wadna ku soo dhaweynay jaaliyada Soomaaliyeed ee ka dhisan waddanka Turkiga aad iyo aad aan ugu bogaadinay jaaliyadaas inuu nagala qayb qaato gudoomiyaha uu aqbalay marka shacabkana aan uga wada salaan guud walaaltinimo gudoomiyaha marka sidaas la ajligeed aad iyo aad ayuu kulankaas uu ku soo dhamaaday ay la yeesheen ganacsatada iyo jaaliyada iyo haweenka gudoomiyaha ay la yeesheen aad iyo aad ayuu gudoomiyahan u soo dhaweeyey in la dhiirigeliyo jaaliyadaha marka gudoomiye waxaan ku leenaa soo dhaweeyo ku soo dhaweeyo Turkiya ku soo dhaweeyo Istanbul ku soo dhaweeyo Ankara
gobol doolan sidaas awadeed waxaan ugu baaqaynaa jaaliyada oo dhan meelba ay joogaan inay macnaha dhismaha jaaliyada ay ka qayb qaataan heerka ay joogto si heerkaasi heerkasi fiican ay u gaarto shahaada sharaf ka turjumaysay shaqada adag ee bulshada u hayo iyo weliba marxaladda adag oo guddoomiyaha ku shaqeynayo ayaa la guddoonsiiyey iyadoona shahaada sharaftaasi uu qaabilay guddoomiye Jawaare Salmaan Jamaal Saciid TV-ga caalamiga Universal magaalada Istanbul duqa magaalada Hargeysa ayaa hortagay warbixin ka siiyay gudiga joogtada ah ee golaha wakiilada Soomaaliland waxyaabihii u qabsomay intii uu maamulka hayay magaalada Hargeysa waxa faahfaahinta warkaasi markala Hargeysa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen duqa magaalada Hargeysa ah mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cayd Soltelko waxa uu maanta horimay gudiga joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland kaasi oo ay ka dhageysteen warbixin qiimo leh oo isla markaana taabanaysa hadda marxaladda lagu jiro isagoo faahfaahin ka bixiyay waxqabadkii ugu dambeeyay Maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Soltelko uu ka soo qabtay tan iyo intii maayirka ahaa waxa weeye sanadkii dhamaaday oo ogeydeen inuu sanad doosha ahaa xagga dawladda hoosana wuxuu ahaa sanadkii waxqabadka ee ugu waxqabadka badnaa iyadoo sidii la socoteen wishadii si fiican ugu shaqeysay wax dhaqaalalaani sababtay mooyaane wadooyinkii ugu badnaay oo dhanna aanu samaynay annagoo sanadkaa ku bilownay inaanu inaanu 2 kilomitir ee galbeedka soo dhammaystirno wadada airportka oo baaxaday leedahay aagteen aanu dhammaystirnay annaga oo ku xigsiinay wadada maxkamadda annagoo ku xigsiinay wadada labaad annagoo dhisnay wadada madaxweyne ku xigeenka hor magtaa wadada cusbitaalka galbeedka ka magtaa wadada muxuu ahaa gasha hay-adda shaqaalaha wadada baakakiisa wadada khayriyada wadooyinkaas oo ah labada wadee waaweyn kuwa u kala gudba kabacdi waxaanu dhisnay wadada ka baxda ina naxar annagoo doonaynay airportka tasiinay waanu ku xidhnay airportkuna way ku xidhnayd waxaan doonaa airportka inay 5 ilaa 6 wado ay galaan oo magaalada ka kala yimaada wadadii maxamed mooga ka baxaysay qayb ahaan baa dhisan iyada qayb ahaan ciidi baa taala taasoo iyaduna dusha dhinacna digaala kaga xidhmi doonta dhinacna airportka kaga xidhmi doonta waxa kale oo aanu samaynay wado 100 jir ah oo iyaduna 2 kilomitir ah wadadan iyadana wadaa ka bixi doonta halkaa qaybta dusheeda oo sida tayna naxar iyaduna intay dusheysa kaga xidhmo iminka xaafadaha UNICEF ta inta la jaaka ayaa dhaqaalihii raadinaya in 6 wadaba ay airportka ku xidhmaan waxaan u soo noqonay oo aanu samaynay muxuu ahaa wadada Adna oo iyadna wada muhiim u ahayd oo ilaa jaamacadda ku soo xidhmisay iyo wadada jaamacadda oo jaamacadda dhammaanteed ba hormarisay iyo gudaheeda oo laga shaqeeyay jaamacadda waxaa kaloo sanadka aanu samaynay markaan wadooyinka intaa kaga baxo hal bridge oo ah ka Axmed Macalin Haaruun halka degmada looga tallaabo iyo wadada ka shaysay ka talowda muxuu ahaa Hoonkeebilka wadada buurta ka baxda ee Hoonkeebilka ayaanu iyadana samaynay waxaa jira iyaguna dhismayaal ku jiray mashruuca JLBG ay wada bixiyaan hay'adaha dawladda dhexe iyo dawladda hoose kuwaasoo ah inaanu laba saldhig oo muxuu ahaayeen laba saldhig oo ah saldhigyada dabdamiska oo cusub oo magaalada laba koono ka mid ah inaan dhismaheegii u socdo oo gacanta lagu hayo hadda sariibad xaafadda Axmed Dagax leedahay iyadana dhismaheegii u socdo run ahaantii dareen wada socday xildhibaanada golaha deegaanku xaq bay u leeyihiin inay hadlaan qof waliba sidee wax ugu suurto gelayso ayuu ka hadlayaa xildhibaanadaasi way isugu jiraan xildhibaano wanaagsan oo mujtamaca u taliya iyo xildhibaanada ah sanadkii u dambeysay iyo is xasuusin malaha maayo kuud ka mashquula hawluhu kale ku mashquulay labaduba way ku jiraan xildhibaanada kolkaa raayigooga u diidi maayo raayigoogu waa raayi ay xaq u leeyihiin inay raahdaan kaasa wanaagsan in kaloo qabta ka kala wanaagsanna way jirtaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland kana mid ah gudida joogtada golahaasi ayaa waxa ay Cabdiraxmaan Maxamuud Cayd Soltelko ay si weyn ugu amaaneen waxqabadka baaxadda leh ee uu ka qabtay gudaha magaalada Hargeysa iyo caasimadda xuba akhriinba xeerka waxa ku yaala qodob tilmaamaya sanadka u horeeya maayarka maayarada dalka iyo sanadka u dambeeya inaan midna xilka laga qaadi karin baa wuxuu xusayaa xeerkaas
وحير نمبر 23 ان حلبانا كالين وان اركي تي في غابين دويدو حلبانا دي عاصمه لغا دورته وبدنا marka runtii in taama yarmiyana xildhibaanadu akhriyeen in xeerkan la idku in xeerkan wax ku maamushaana 23 miyana akhriyeen xildhibaanadaas in sanadkii u dambeeyay ku jirtaan be waayo da gaaran wataayo traf baan gali jiro wado laami ala mara aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya Cabdirashid Cabdi Wahaab Xuseen Universal TV Hargeysa madaxweynaha hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubla ayaa u tartamaya in uu ka mid noqdo mid ka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo mid ka mid ah kuraastooda lagu noqonayo laguna soo doornayo magaalada Jowhar Ibrahim Cali Nuur ayaa faafaynta warkan inoo soo diray dib ugu soo laabashada magaalada Jowhar ee madaxweynihii hore maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubla ayaa ahmid caasimada Hirshabeelle uu kaga qayb galayo doorashada kursi ka banaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya musharax waxa magaalada Jowhar ku soo dhabeeyay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle saraakiil ciidan ee dadweyne ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Jowhar Cali Cabdullaahi Cusubla ayaa kulan saxaafada dib joog ay ka heed wuxuu madaxweynaha Hirshabeelle kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare مشرح علي عبد الله عصب له ورباهين تقولها اللي هو يقول كده جاي مقالة الجوار أي وهو حقيقيين ويا هاي مشرح أوت عن دور الشدها كرسي كبن البرلمان كصوماليا وحال آد وفر أحسن ما أنت أنت هنا مقالة الجوار شو جاري جوار وأنا بلد كي جاء بلد كي أنا مدد آد كقدر رجوعني أو أنا يعني جبري كقولني إن هرشوا لأنا بسنتو waxay ilaahay mahdi ah hirshabeelle inay dhisan tahay waxay ilaahay mahdi ah baladkii balad nabad inuu yahay waxay ilaahay mahdi ah yaani inaan sida xilwaanada qaar ama si dhigihiin ba inta kale musharaxiinta inay san wax u aha yaani Jowhar aniga aysan igu ahayn magaalo een kale oo aan soo gaaray waa ama aan imid baladkayga aan imid magaaladeed aan imid dadkayga aan imid إن شاء الله تعالى سيدة الله سعطان أما أهد مغشان وحان مصرح وهاي كرسي حلوانك باشا أنك سوف جيدو هدو إلهي إله دانا إرقيدي إيوحي إدتك وإد الواجه وغان وحان رجينا إني عدالة ودعضو وحان رجينا يا إني محوها ومدى إدي دان أؤه إني محوها كرسي قبطو وحان أمن سنة هاي إنان هاي من xilka xilalka waaweyn la soo qabtay een xilkaan inaan qaban karo ayadana xilka inaan u imaadana waxay haddii ka dhalatay talo iyo soo jeedin dad badan oo beesha ah insha Allah ta'ala haddii in la shaqeeyo waa loo baahan yahay doorashada kursigan ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah mid uu hore u baneeyay taliyihii hore ee hay'adnaba sugada sirdoonka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalulshe maadaama dastuurka dalka uu dhigayo in xildhibaanka uusan qaban karin xil aan wasiir ahayn waxana kursigan ku tartami doona ilaa lix musharax Ibrahim Cali Nuur Telefishinka Caalamiga Universal magaalada Jowhar shirkadda DAUS ayaa shirkoodii afraad waxa ay ku qabsadeen magaalada Borome ee gobolka Oodal waxa ay kaga hadleen shirkaasi arrimo kala duwan waxaana ka qayb galay dad fara badan waxa arrinkaasi inooga soo waramay oo magaalada Borome ku sugan Xuseen Caateeyo Jaamac shirkadda caalamiga ah ee DAUS Company oo aan ku ah xafaayada Nuuna aanaha Nuuna Lakbilan ayaa maanta shirweynaheedii afraad uga furmay magaalada Borome xarunta gobolka Awdal maanta ay taariikhdu tahay 27kii bishii koobaad 2017ka oo ay ka soo qayb galeen shaqaale ka badan 100 qof oo ka kala yimiday laamaha kala duwan ee shirkaddu ku leedahay caalamka sida Afrika, Amerika, Aasiya ujeeddada shirkaasi oo ahaa aqoon isweydaarsi iyo tababarada shaqaalaha geedi socodka ganacsiga ee sanadkani iyo waxa kale ee ay shirkaddu soo kordhin doonto sanadka cusub ee 2018ka ugu horreyn munaasabadda shirweynahani afraad ee magaalada Borome uga qabsamay shirkadda caalamiga ee DAUS Company waxaa ka hadlay Siciid Cabdi Ismaaciil waxaanu ka dhawaajiyay waxaa halkan inooga qabsamay magaalada Borome shirkeeni afraad sida awgeed tim DAUS oo meelo badan isaga kala yimi dal iyo dabeedba waxa la soo dhawaada waxaan gaarnaa tiradeennu in ka badan 100
shirkan oo aan uga dan leenahay geeddi socodka ganacsigeena ka shirkad ahaan as a daus ama daus ahaan iyo tayeynta iyo xirfadeynta shaqaalaheena. Sida awgeed waxaan idin kula dardaarmayaa maanta inaynu ka wada faa'iidaysano kor u qaadista iyo tayeynta geeddi socodka ganacsiga ee aynu halkan isugu nimid. Geesteeda wuxuu telefishanka caalamiga Universal su'aal ka weydiiyey munaasabad habeenkii xalay tooyahayd ugu qabteen hooyooyinka magaalada Boorama ee ku xiran shirkadda Daawus Company. Hibo Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee shirkadda Daawus Company waxaan inoogu jawaabtay. Xafladii xalay noo qabsantay horta waxay ahayd maanta furitaankayga rasmiga ahaa, laakiin shalay toole waxaan u casuunay waalidada hooyooyinka welibana isticmaala productskayga nuna lak bilanta nuna serial. Waxaan doonaynaa inaan waalidada abaalmarin siino, aan iyagana ku ogaano xog haday hayaan, haday wax nagu soo kordhin karaan oo hore ugu sii marsiin karno shirkadda iyo wax soo saarkeedaba. Waxaa kale oon sameynay, waxaan isu yeernay macaamiisha iyada annaga wax naga iibsada. Marka hooyooyinku waxa weeyaan ku isticmaalaya productkan soo iibinayno, laakiin macaamiisha annaga wax naga iibsada sii iibiya, iyagana waanu casuunay. Kontan ka mid ah oo degmadan Boorama iyo agagaarkeeda degan ayaanu kasoo qaadnay. Waxaan siinay abaalmarinmo kala duwan, qof walba waxaa la siiyey vouchers wax la yidhaahdo oo ah abaalmarin adigu ay ku qaadan karaan alaab. So markaa dareba inay dukaanka tagaan alaab soo iibsadaan ay ku iibsan karaan jeegaga yar ee faajirka. Marka waa kontankii qof ee ugu sarreeyey ugu iibka fiicnaa Boorama. Zen Ati Chama Zen Gafne Televisionka Caalamiga Universal TV magaalada Boorama. Waxaa isa soo taraya qasaaraha ka dhashay weerar ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Kabul ee caasimadda dalkaasi Afghanistan. Ugu yaraan waxaa ku geeriyooday weerarkaasi 95 qof, halka dad ku dhow 160 kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax xoogan oo ka dhacay magaalada caasimadda oo ah Afghanistan ee Kabul. Qaraxan ayaa ka dhacay meel u dhow xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan, waxaana xaruntaasi ka agdho xafiisyada midowga Yurub iyo xarunta golaha sare ee nabadgelyada. Waxaa sidoo kale goobta uu qaraxa ka dhacay aageeda ka dhowaa xarumo waxbarasho, iskuulla iyo sidoo kale goobo ganacsi, waxayna ahayd meel aad u mashquul badan. Kooxda Taliban ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Kabul. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa daad guraynayay dadfaha caafimaadka ee ku dhow halka qaraxa uu ka dhacay. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii kooxda Taliban ay weerar ku qaaday mid ka mid ah hoteelada loo tamashlaha taga ee ku yaalla magaaladaasi Kabul, waxayna ku dileen in ka badan 20 ruux. Isla toddobaadkaasi weerar kale oo ay ku qaadeen xarun ay leedahay UNICEF ayay ku dileen dad kor u dhaafaya 10 qof, waana mid ka mid ah weerarada ugu khasaaraha badan ee dhowaanahan ka dhacay dalkaasi Afghanistan. Guud ahaan wararkii Universal oo idinkaga imaanayay magaalada Muqdishona waa naga intaa daawadayaal. Intaan dib u kulmi doono dhammaanteenba waxaan idin leenahay isma dhaafno.